자, 약간 체크 지레 말만 하냐 와 이렇게 이라고 우리 유튜브에 대해 텔레비전에 대한 카카이 와 감미다 하 카들 아쿨레 올레 디크레이터 마다하웨이나 라이고 마가 아바이 디크레이터 마다하웨이누 바 메시 그게 테이크라 jawaabtu wasiirku ugu jawaabay waan dhageysanay wuxuu yihi madaxweynuhu ku magacaabay meesha uu ka tagay mid kale halka marka waa anaa ku eedi kara marka weyn madaxweynuhu hore hadduu meesha ka tagay wax cusub maanu saxeyna saxeexiisi wuu yaallaa nin lambida hun baana bedeli kara xaq bay ahayd kelmaddaasi daw ah inanki haddaanu odhanin shaqadii ka tegi maayo sida dadka qaarkii qaar baa kuma duqdo ka dacwiyabay oo yidhi waan diyaar baan ahay laakiin dikreetadii lagu magacaabo kalaan doonaya aan waxay ahayd wax dowa kelmaddana sax kuma ahay waxaa kaloo aada ula sii yaabanahay soddon ninka ku dhow oo ugu yaraan soddon sane shaqaynayay wasiir maanta ugu horeysa xil dowladeed oo loo magacaabo oo loo diro meel saddex bilood baa mushaharkiida ka jaray awoodda yaasi awooddaas xay ka tahay ma boqortooya maba dhici karto shaqaale bermada oo soddon sano soo shaqaynay nin maanta la qoro xilka loo magacaabay maanta ugu horeyso inuu la soddex weliba wuxuu ku daray waan idin ganaaxay waan ganaaxiisa xoog weyna ganaaxa de waxaa loo yaqaanaa maalmo bira maaha weliba bil maaha ma gaaro awooda ma leh waa maalmo manaan filaynin madaxweynuhu inuu ta kaamiso wasaaradda warfaafinta waxaana weeye ragaan qaranku ka maarmayn haddii shaqada waa la bedelaa qofka haddaad bedesho xeelkii ka qaaday inta horta soddon ku dhawaadkan ragga xeelka waaweyn ay afar nin u bay ahaayeen haddaad xeelkii ka qaaday dee nin xeelka laga qaaday nicnaan qabtay ama xaarma dhuus baa layidhi dee hadal way hadlayaan hadali waayeen maxaa u hadasheen deen la yidhaa maaha ilaan xeelkii waad ka qaaday wuu hadlay maxaa kaa galay hadalkiisa dee iska dhegayso iskaga sii jeesa adigu inaad tallaabada xigteed qaado markay hadleen ay noqoto saddex bilood baa mushaharkiida ka jaray dee dow maaha wax meesha leegna maaha wax madaxweynuhu intaa ka aamusaadana maaha anigu waxaan arkaa furkaano wasaaraddii warfaafinta ku qaraxday waayo waxa weeye dad baa le haddii beedma wacay maaha saddex walaale hadday yihiin nin xilkiisa ka adag oo xilkiisa ka adag in la yidhaaho cid baa tahay anugu taa xildhibaan kuma yihi xildhibaan kuma yihi in la yidhaaho qola qola wax looga qaadaya xildhibaan waxaan ku ahay ninka shaqadiisii hadduu ka adag yahay oo uu ku filan yahay ha loo daayo haddii laga bedelayana si asluub leh oo degan oo iimaan qabta oo miyir qabta ha loo bedelo waxaa in laga dhigo xiisad iyo haddii bidmayo haddii bidma markaas hadashaba haddii bidmaha waa kugu kordhiyey maaha saa dimuqraadiyadii nusaa maaha waa in ninka haddii shaqadii laga eryahay waa laga eri karaa laakiin xuquuqdiisiina waa in la siiyaa qof derajadaadaho awooddaalihina waa waxaan ku dhawaaqaa waxaan leeyahay madaxweynuhu si degdega arrinta warfaafinta hahow xallilo hau dejiyo ma doonayno wadooyin badan baa inagu furan koonfur baa qofkii juuqi lahaba u yeedhanaysa ma doonayno inay dadka iyagu carhoodaan kala yaacaan waxa weeye qofka shaqada laga bedelay si isaguna ha iimaansado haddii shaqadii laga bedelay ninka shaqada ka bedelana yo tiiqtiiqsi u raacinay anu intaas